السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تقيمة هي شرف طمودنا أدبانيني سلاني وقت وعني نرول في عن بانيني رجينا إن يكسو دوا هذا كنال كينا نعافي ماتك إدريالك عافي ماتك يو كليب كون إن شاء الله ينكسو قادنا إن ما ينكو إغينو فايدة دا أولي هي مقارك مانقها أما عنبوهو maqaarka wajiga iyo guud ahaanba maqaarka jirkeen qofku inuu maqaarkiisa ilaaliyo ama iskiinka qofka uu ilaaliya waa mid aad u muhiim ah qofka ibni aadamka iskiinkiisu waxa uu yahay dahaarka koobaad ee ilaalinaya caafimaadkiisa maqaarku waa laga yaabaa inay si fudud ay ino agtaalo ama ayna kuba baraarugsanayn culayska uu leeyahay haddaynu tusaale dhinac kale ka soo qaadanno geedka waxa uu maqaara jirifta marka la doonayo geedku inuu qalalo waxa la sameeyaa jirifta ayuunbaa la jaraa geedku iska taagan geedku waa qalalaya macnaheedu nolosha dhan ee geedkaasu waxa ay ku nooshahay uu ku noolaa oo nafaqada ka qaadanayay waa jiriftii jirifti maqaarka ahayd example-ka waxaynu soo qaadanaynaa qofku maqaarkiisa waa meesha ugu muhiimsan ama meelaha ugu muhiimsan xubnaheena ee aynu ka helno caafimaadka haddii maqaarkeena dhaawac soo gaaro waxa iman karta dhibaatooyin aad u culus inay jirka gaadhaan haddaynu ku soo dhowaano dhinaca kale maqaarku waxa uu ka qayb qaataa quruxda qofka qofku maqaarkiisu caafimaad qabaa waxa uu ka mid yahay caafimaadkiisu inuu yahay markaa mid aynu tilmaami karno inuu culays badan leeyahay oo runtii yahay mid adag oo dhidib adag ku taagan haddaba qofkoo soo qaata maangaha isla markaa diirkiisa isticmaala oo diirkiisa mariya maqaarkiisa waxa uu ka heli doonaa faa'iidooyin kale aynu tixi doono kow inuu ka helo nutrients iyo vitamins maqaarku qaadanayo oo uu ka dhargaayo oo jirka uu siinayo kadib maqaarka uu sameynayo tightness inuu adkaado oo caafimaadkiisa adkaado inuu noqonayo softness inuu jilicsanaado oo dabacsanaado oo maqaarka waxyaabihii markaa inuu dabacsanaado inuu ahaado markaa mid smooth ama markaas aad u daxiina oo runtii gacantu iyo markaa qofku muuqaalka markuu soo arko inaanay haba yaraatay waxba dul saarnay waxa uu naga saaraa marka aynu isticmaalno maangaha uu jirkeena ka saaraa maqaarka waliba wajiga ama meelaha kaleba ha ahaatee inuu madmadowga inaga biyo madmadowga wajiga ku samaysma inuu inaga biyo madmadowgaas waxay ahaan karaan kuwa ay finan kaaga tageen ama finanba marka aad ku leedahay wajiga inuu ka saaro ama meelaha kale uu ka baabiiyo waxa kale uu ka saaraa inuu jirka jacdadkiisa baabiiyo weliba inta badan indhaha arkood eeriyada indhaha u dhow ee rixibaha iyo meelaha soo urura dadka elerjiga leh dadka skin infection kale all that people wuu fiican yahay oo aad buu ugu wanaagsan yahay waxa qofka kale iska caadiga ee aan waxba dhibaato ka haysan dhinacaas ayaa sidoo kale isticmaali karo oo faa'iido uu leeyahay waxa uu faa'iido ugu leeyahay inuu maqaarkiisa ahaado mid u caafimaad qaba difaaca maqaarkuna ahaado mid xoogaysta waxaan aynu ka hadlaynaa waa mango waa dabeeci ka dabeeciga ah ee nature-ka jirka chemical kuma abuurayo haweenaydii ama ninku ku doonaaba waa isticmaali karaa ceebna maaha qofku inuu maqaarkiisa wax dabeeciya mariya ee waa sharaf waxa qofka aynu ka digayna waa waxyaabaha kimikalka ee qofka caafimaadkiisa ka daba imanaya ee inta badan meelaha lagu iibiyo aan caafimaadkooda la hubin ee wejiga aad marinayso meeshii ugu wanaagsanayd meelaha jirkaaga ugu ummaddu ay arkayso ee waxaan dadku oo dhan ay markaas ama adigu faayihii qofka iyo baasaboorkii qofka markaad mariso dee markaas aan aqoon iyo markaa cilmi laga baareen dege aan loo lahayn taa weyaanta digniinta aynu ka dirayna
ee aan habooneyn laakiin shaygu haduu dabeeci yahay waa maangahan iyo muuska labadaba aad baynu ugu talinaynaa inay bulshadeenu isticmaasho gaar ahaan haweenkeena oo wadooyin dhaadheer u mara safaro dhaadheer u gala qarash aad u badan ku bixiya oo uu kaga baxo siday markaa u qurxin lahaayeen maqaarkooda inay ka ku qurxiyaan oo wax kastaaba ay ku nadiifoobaan oo kalar wanaagsanaad yeelato dabeecihii oo dhalaalaya oo ifaya ayaynu kula talinaynaa isticmaalkiisa iyo joogtayntiisa iyo waa qaabka loo isticmaalaya keliya waa harakaas inaad muddo u daysayntaad meesha maqaarkaad mariso saa ugu yaro xoqdo kadibna aad ka maydho intaas ayay hawshiisuba tahay wax kale oo dhibaata oo kaaga runtii ma jirto waa galka ama haragga cambaha ama runtii maangahaas ayuubaa kugu filan caafimaadkii nadaafadii iftiinkii awooddii in difaaci intaba waad ka qaadanaysaa inay runtii kilibka intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa oo kaga tagaynaa kilibkeenna ku saabsanaa qurxinta iyo caafimaadka wejiga maqaarka iyo guud ahaanba jirka dushiisa in runtii aynu aad u marino muhinuun maaha inaad wejiga oo qura mariso laakiin xataa jirka inta kale ee aad u baahan tahay inaad markaas marka in layska wada mariyo jirka waa muhim qofka heli kara ama awoodi kara intaasaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkeeni ku saabsanaa faa'iidada ballaadhan ee laga dhaxlo ama uu leeyahay maanguhu fadla la sii wadaago u sii sheergareeya bulshada kale aynu doonayna kilibka kanaalkeena inay ku soo biyaano kilibada caafimaadka talooyinka caafimaadka intaba ay nala qaataan idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan mar labaad idiin rajaynaynaa waxaa su-aala qabtaan commenti ahaan like sheerka iyo commentku kanaalkeena waa u muhim waa cusub yahay kanaalkeen intaas ayaynu ku soo ururaynaa idinka tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.